kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xiisada dalka Itoobiya ka taagan iyo waliba dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi aynu eegi doonaa waxaan si gooni ah u eegi doonaa ciidamada dawladda oo sheegay in 1,100 askari oo ka tirsan ciidamada TPLF ay go'doon ku yihiin ama ay go'doon ku yihiin gasheena iyo waliba nawaaxigeeda meel ay ka baxaan ay leeyihiin waxaan sidoo kale eegi doonaa deegaanka canfarta oo ka mid ah meelihii aadka loogu hardamay dagaalada culus ay ka dhaceen garaan xadka ay wadaagaan canfarta iyo Tigreega oo dad badan lagu laayay kadib markii ciidamada dawladda ay aagaasi gaareen wararkii ugu dambeeyay arrimaha ayaan eegi doonaa xogahan waxaa soo eegay oo indhaha ku hayay gulada lifle isaga ayaa wax ka waydiin doona gulada soo dhow aan ku horeyno gasheena iyo aagaarkeeda aad baan mahadsantahay tii beelaf leeyahay meel ka baxan bay leeyihiin oo waa rirsay aad baan mahadsantahay saaxiibkayga casiida wadayaasheen kuwa abi raadinaya lacagti la sheegayba waxaan u malayn in iyagoo dhufeeska ku jira uun lagaga yimid oo goor la baxayba aysan war u haynin haddaad maqli jirtay TPLF telefoonada ka dansanaayo fariintii ma soo gaarin aad ka soo bax meesha maya maya nimanku habqan bay ku baxeen waan anagaa baxaynay anagaa bahalkay waxaa soo dhamaatay dagaalka markii intuu kululaado la ysku rafaado ee qolo jabto habqan bay ku baxdaan teelteel bay ku baxeen kuwan iyagoo sidii uun isu leeyahay xaggii aad sababa maanka ku haya oo dhufeyskii ku jira yaa laga dulguuray baan umalay sidii amxaaradu waagii ay cararaysay ciidanka dawladda ay carareyeen ay liibi booliska soomaalida meel gudaha deegaanka amxaarada ay uga carari jireen oo uga arki jireen uun subaxii dambe iyagoo keligood un fafadhiya soomaalida muuqaal markii dambe ka soo duubayeen tabtii oo kale haddana la ysaga hoos guuraya haddii aad maqli jirtay oo ay dhagaha soomaalida iyo dhagaha dadka aynu u waramaynaba in badan haysatay TPLF maxaabii soo bandhigtay TPLF wa hareereysay TPLF wa qabsatay hadda iyadiiba hareereysa ciidan gaaraya ilaa iyo 1,100 askari oo dhufeyskaga jiray laba buurood oo midano ku taalo koonfurta gasheena midano ku taalo buurahan lagu magacaabo silsiladan Broken labada meelood ciidankii difaaca kaga jiray TPLF sidoodii iyagoo u hawlgalaya oonba deegaankiiba laga guuray cir ka dheer dhul ka dheer bar gabaahiiray taagan yihiin hadda waxaa la leeyahay intii dhinac walba laga istaagay yaa cuntadii iyo maxaanku idhaahday iyo wax u galaba waa loo diiday koono walba waa laga taagay sida iyaga ay ciidamada waagii ay biyaha u siinayeen ba hadda biyaha loo sii raabay iyagoo in yaroo bacahii iyo in yaroo buskudihii iyo in yaroo biyaha wata oo bulbulla inay soo bixi doonaan lasoo bandhigi doono dhowaan filo ciidankaas horta halkaasi ku go'doonsan yihiin dowladda ma ka sheegaysa xogta dowladda sheegaysa ciidanka inay halka ku go'doonsan yihiin ay ku hareereysan yihiin maxaanku idhaahday uguna baaqaysa inayse soo dhiibaan dhanka kalena ciidamadii dowladda ee waldhiye ku sugnaa waa tii aynu hadda tabinaynay in aan gudaha deegaanka Tigreega markii laga yimaado afayaanka TPLF geetaajo reda oo shalay sheegay in 3 caag laga soo gelayo inay ka ahayd dacabsi guud oo haysa iyo nimanku waa wax baha jilicsan iyaga laftirkooda haddayn mar hore lahayn amxaarada baha jilicsan oo aad u ooyda iyagii baaba ka darayba iyagoo la soo gaarin musiiq cabaadaya marka wuxuu leeyahay saddex jaan laga soo weeraray eritrea dhankeedii iyo dhanka maxaanku idhaahday amxaarada iyo dhanka canfartaba waana lagaga soo aadan yahay oo gudaha deegaanka Tigreega la soo galay buu lahaa isagu laakiin wararka warbaahintu ay hayso ama aynu dadka u tabin karo waxa weeyaan ilaa iyo haatan inaan gudahii deegaanka Tigreega aysan dowladdu sheegin deegaano ay ka qabsatay oo aanu dhihi karo deegaanka ay deegaanka dowladda haysata marka laga yimaado hadda hadalkan ka soo baxay ciidanka dawladda dhexe ee ah in ciidankii dawladda ee waldhiye ku sugnaa isla markaasina wadadan waldhiye iyo maqale isku xidhay kala gooyay bilowgii jabka TPLF taban ay hadda bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka deegaanka Tigreega isla markaasina ay ku aadan yihiin deegaanada Korem iyo sidoo kale Merow deegaan lagu magacaabo waa laga yaabaa magacyadu way aadag yihiin inaannu si yar kale u yar dhahayna laakiin waa magacyo amxaaro waana loogu cudurdaari marka deegaanadaas iyay ku dhaqaaqeen ciidankii dawladdu welina gudaha deegaanka Tigreega sida ilaa hadda aynu ognahay ama warbaahinta ay soo tabinaysa laysalama gelin haraagii kooxda TPLF iyadoo dadka markay laysa haraaga dhihi jirtay iyagana waa kuwa halka ku go'doonsan gasheena iyo baashi
وحقك أدى ما سنتهي ديانك عنفرت وحكم بدها مالي أدك وحوي لوجو هالجميع لوجو دكالم ودولدنا يدفع على قشي تي بيعرفنا يدوني سي إني قعدت أقول لك تو أجن ملة ويوم مالي لسكو الكبيرة حتى الأورن كرو قعمها لسولتك أما كريز زرته واحد بدنا نسبتري وأكيد تي بيعرف لسه إيه حدك تكريج إيه عنفرت محاكاة داعي يوارين عجيبا كاة داعي ديغانا دا ماكو عجيبا لفتو قصوغنايا وانا كي حوغا لغا ساريا لغا قبصادا مغالا دا نبكالا وكوتا لحدود عنفرطا ايا تكريغا مر... او انعيه مركم عنفرطا اسكالي مسي ديغانك عنفرطا كاتر زانتا لكن وحا ديغان دفر بضان او تكريغ اوهو كسو قوري انتي عايز حوكم كيهيغو هايستين مركا magaaladan oo la wada dagan yahay ma kuwi markii aan farta kuweena la siinay laga soo galay ma sheekadu bartay ka soo bilaabatay weey deegaanadii ay tigreegu sida farsameysan intay uga qaateen aan farta markay xukunka hayeen ay ku sasabeen ay ku yaani ay siiyeen kuweena ay iskaga si jeediyeen waa deegaanka laftirkiis aadiyad marka waxa jooga oo ganacsi kule oo magaalada de ay u shidan tahay tigreega aadiyad فعل حميدوده waa wax faqal xunniman ku yeeyay aadiyad magaaladaas dadkoodii ay ku nool yihiin ee aan fartiina kula nooshay maamulka aan fartuna uu ka talin doono markay ka baxayeen inta ka dhaqaaqays aan fart kurwindi ee soo qabtayna birta kaasle markay baxayeen oo markay sii baxayeen maskastoodii caruurtoodii wax meeshan yaala wadiyabaysa maba ka fakarin ba waasaas maxaa ku dhacay doonade markii ay wax garadkii laayeen deegaanka ka dhaqaaqay wariyo gudoomiyihii hore ee deegaanka ay qabsadeen oo isagu dawladda baraacayna iskaga haray iyo masuuliyiin meesha soo martay deegaanka diga u daray magaalada bartageed oo ayna si carareen ciidankii dawladda iyo caanfarti oo caayrinaya ayaa magaalada soo galay magaalada waxa ku leeyihiin ganacsiga ugu badan waxa ka dhaqdhaqaaqana waaba iyaga oo de 27 sano ay haysteen bina ka dhistaya iyo ganacsi ka furtaya iyo si kale u haystayaaba magaalada ka buux ciidankii dawladda aan farta markay soo galeen shacabkii ma yimaadeen magaalada gabaayira magaalada mid dhaxyaalo u yimaadeen si fiican shacabkii iyo ciidankii aan farta iyo wixii oo wada socda unba hal mar ku dhaqaaqay tigreeg kuwii magaalada deganaa isaga masaakiinta ah ee aan calaarin ilaa kuwana askar bay ahaayeen way calaareen intay wax gowracayeen kuwana magaalada deganaayeen meedkii ma arkin meesha yaalay ayaan bay ku dareereen iyaguna xaafadihii tigreegu deganaayeen mar kuwii markay gaari waayeen wax laayeen kuwii magaalada deganaan bay dhahayeen kuwana de kuwana u dhimanaya waxaan maqli jiray meedkii aanay adeer baa u dhinta mid kala si media u dambeeyo kala si wadan maqli jiray aad iyo aad iyo marka hadda maadaama nimankii wax la yeeyay aysan gaari karin kuwii meesha joogay baasdan kun baydu ku dhug kuwii masaakiinta ahaa ee magaalada deganaa ee shacabka ahaa ee ganacsiga ku lahaa ee magaalada ay u shidnayd un baa lagu dareeray dhagtoon baa dhiga loo daray kan soo qabo wiil lama dhaafin oo gabar lama dhaafin oo oday lama dhaafin 3000 oo qof oo tigree ah ya dhowrki qof ay caanfarta ahaa ay faqal xumidooda markii hore isku taataabteen lagu aargudey ya lagu aargudo meedkooda dhaxdaatay magaalada dadan markii dhacday waa xilliga markii waa xilliyadii hadda uun inta ay deegaanada ka baxayeen leen dib u gurashada markay sameeyeen jifra iyo hareeraha ka dagaalamayeen marka meelahan markii ay ka baxayeen oo de hadda inta ay ku dhawaaqeen ah ee dhacdadan u dhacday xasuuqii ugu xumaa ayaa ku bilowday hala wayba jirtaaba nimanku markii ay jabaan iyagu waa la xasuuqaa gabdhahooda lama dhaafo hadda maan dhow intaad warbaahinta intaynu fiirfiirina bal waxaad soo fiirisaan heer galbeedkii oo intay meelaha kaamera la dhunteen oo galeen CNN-tii qoladii kale ka garab dagaalami jirtay oo gabdho maxaan ku idhaahdaa isbitaalada yaali iyo kuwa silcay iyo kuwa waalidkood hortooda lagu kufsaday iyo balaayo soo tabinaya fiirsa hadda iyagu markii ay jabaan waxaa loola dhaqmaa si aan caadi ahayn waa soo tabiyaa xog wixii xog ah xogtoodana waa la soo tabiyaa dhibaato badanna waa loo geystaa oo waa la burburiyaa iyaguse markii ay wax qabsadaan ee deegaanka amxaarada hadda ay joogeen malihii waxba ma sameeyaan oo waxna way kufsadeen waxna way burburiyeen waxna way dhaceen oo beero dhan bay xitaa gubeen oo dad badan bay kufsadeen oo meelo dhan bay intay soo galeen bay dhalinyarada dhegta dhiigga ka dareen laakiin marka la isbarbar dhiga waxa iyaga ku dhaca markay jabaan iyo markay wax jabiyaan waxa ku dhaca ay wax sameeyay ay ku sameeyaan
iyaga qolo een dagaalkuna uusan dabka ahayn istusiin aba daba joogta waxay dhii ka daaya sida ha sameeynine waxay dhii een warwaladin jeeda ee ciidamada barta ka soo celiye waan iman la kan taroolay markay wax qabsadaan meesha ka argoosan lahayn iyaga sa markii la qabsado waxa weeye waa birta laga asla hadda magaaladan abkaala waxa ka dhacayna ee meedku isbax yaalana horta faqal xumidooda oo keentay iyo dhaqan xumidooda waxa ay geystay aad iyo aad laakiin waxa ku dhacay halka magaalo aan laba gelin ba deegaanka tigreen intiis kala wali baaqi tahay waa wax taajab ah waa hagaag aad u maasan yahay gureed daawadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo inta aan waxa weeye ku dib u kulmi doono waxaan ku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo